السلام عليكم، رمضان كريم. داود الكسو روادا متكي مدا عشر دي كسو أبسنا براشدة لغودة إنجريسيغا عشر كان و conversation 34 هذي السكال عمو ديغنو و conversation كي عمو دا شاكيسيغي صدني أفراد براشدة لغودة إنجريسيغا دبعا عشر بدن ايا ينوسو سعودي لكن قيبتن وحي لصعوتا عشر دي تحنها ينوها ماركتي نو سعودي marka waxa wada hadlaya laba qof casharka ayaan gudagalayna waqtiga marka dirti waxa wada hadlaya marka A iyo B waxa hadalka bilaabay A marka wuxuu yiri hey Ali hey hi hello dhamaantooda waxay ka mid yihiin salaamaha dadka ku hadla luqada ingiriisiga isku salaamaan marka ugu horeeyso ay kulmaan waxuu yiri what's going on maxaa socda maxaa dhacaya erigan marar badan ayaa soo fasirnay inta badan maraykanka ayaa isticmaala what's going on maxaa socda ama sadee tahay nawaal maaragtay mar qar weyn qota laakiin hadda wuxuu ula jeedaa maxaa isku dhacaya maxaa socda just taking a smoke break marka wuxuu yiri waxaan qaadanayaa kaliya maaragtay break yar ama break waxa la yiraahdaa fasax gaaban ama nasiinyo gaaban oo maaragtay sigaar cabisa marka hadda muhiimadeena ma ahan inaan sigaar waxaas maaragtay aan ka sheekino laakiin muhiimadu waxay tahay dadka ama qofka inuu barto dhammaan luqadda ereyada loo isticmaalo marka casharka kaliya waa marka waa metelaad kaliya marka waa muhiimadu waa barashada luqadda marka wuxuu yiri just taking a smoke break kaliya waxaan qaadanayaa nasiinyo gaaban oo ku salaysan sigaar cabista ama waxaan cabayaa marka ama waxaan qaadanayaa break ah sigaar cabis I forget my cigarette waxaan soo ilowey sigaarkayga today maanta I forget waxaan soo ilowey my cigarette sigaarkayga cigarette ayaa la yiraa marka cigarette my today maanta ayaa waxaan soo ilowey sigaarkayga do you have another one ma haysaa mid kale marka ruuxan asigoo sigaar cabaya ayuu yimid marka ruux kale ayuu waxa weydiinayaa sigaar kale ma haysaa shua marka wuxuu yiri waa shua dhabtii ama xaqiiqdii ama hubaal inta buwaa liidaa marka shua hubaal here you go hoo waa kana ayaa leeda marka ama waa tan qaado oo kale ayaa loolija marka here you go waxaa loolija marka yacnii ku soo dhawow ama waa kana ama qaado inta boo lagu fasiri karaa marka macnaha qofku marka waxaa siinayso ayaa la yiraa marka here you go thanks mahasinid thanks waxaa dhahna marka waa mahasinid I didn't know you smoke it maanu ogeyn inaad adiga sigaar aad cabto I didn't know you smoke it maanan ogeyn inaad adiga sigaar aad cabto really xaqiiqdii marka really xaqiiqdii I've been smoking for over a year now hadda waxaan sigaarka cabayaa in ka badan sanad really xaqiiqdii I've been smoking for over a year now hadda waxaan sigaarka cabayaa in ka badan sanad oh erigan oh marar badan waan soo fasiray erigan oh waxa loola jeedaa marka waa wax ma aragtay aad la yaabto ayaa leeyahay marka waa kaliya marka waa hadal qabsi marka laakiin macna sidaas weyn ma lahan you are new to smoke still weli marka waxaa ku jirtaa xilligii cusbaa marka sigaar cabista ayaa loola jeeda marka ama you are adiga waxaa tahay new to smoking still weli waxaa tahay qof ku cusub sigaar cabista I've been smoking for 7 years aniga waxaan sigaarka aan cabayaa 7 sanood ama 7 sanadood ayaan sigaarka cabayaa I've been smoking waxaan sigaarka aan maaragtay cabayay macnaha goor hore ayuu soo bilaabay for 7 years yacnii ilaa iyo 7 sano ayaan sigaarka cabaya marka you never tried to quit weligaa ma isku dayin miya inaad joojiso marka ama weligaada ma isku daysay inaad joojiso sigaarka ayaa lulja marka or si kale haddaa aan dhigno you ever tried to quit or to stop labada waa la karaa marka many times ayuu marka many times waqtiyo badan ayaan isku day ay ula jeedaa I'm really addicted xaqiiqdii waan la qabsaday marka I'm really addicted xaqiiqdii
وان لا قبصده مرك ارق ادكتت وحلرا مرك مارتي وحي اد اسك دا فكرين وحي اد لا قبصتي وحي مارتي دباعت كون نقطة او كلان والله كرا لكن ارق ادكتد وحي على قبصته اد اسك دا فكر مرك is harder to stop than you think واي كا ادك تحي ان لا جوجيو سدا ادن معناها هو سدا اديق اد اوملينيسو ها sida adiga aad u maleeyneyso way ka adag tahay in la joojiyo ye ha eriga ye waxaanay ha ay u jeedaa I tried waxaan isku dayay to quiet inaan joojiyo last month bishii la soo dhaafay and I thought it was going to be easy waxaan u maleeyay inay noqonayso mad fudud mad easy iska ayaan u maleeyay inay noqonayso but like it turns out waxay isku bedeshay marka that I am still smoking mark arintaas wax isku bedeshay inaan wili aniga aan sigaarkii aan cabayo baagi wuxuu yiri mark I really recommend you quite soon waxaan marka aan kuula talinayaa si sare ama si aad ah erga highly recommend waxa la yiraa marka wixii si aad ah qofka lagu dhiirigelinayo looga talinayo ama loogu la talinayo ayaa loo isticmaalay I'm really recommend you quite soon waxaan marka si heer sare ah ama si aad ah very recommend oo kale loo jeedo hadda erigan si aadna waa la kara marka inaad u joojiso marka si dhaqsi ah inaad u joojiso ayaan kuula talinayaa the longer you smoke waqti dheer oo adiga sigaarka aad cabto waxay la mid tahay ayuu leeyahay the harder it becomes to quiet in badan macnaha way ka sii adag tahay in la joojiyo ay raad halkaas the longer you smoke waqti badan ama waqti dheer oo aad sigaarka aad cabto waxay ka dhigan tahay inay adag tahay in la joojiyo markii the harder way ka sii adag tahay it becomes to quiet in la joojiyo way si adkaanaysa ayaa loo jeedaa marka I think you are right waxaan u maleynayaa inaad adiga aad saxsan tahay all right hegag go to class waa inaan aadaa marka fasalka I have to go to class oo kale ayaa loo jeedaa eriga hadda waa go to class marka waxa loo jeedaa I have to go to class waa inaan aadaa fasalka oo kale ayaa loo jeedaa ama waa inaan aadaa fasalka af Soomaali Thanks Mahasinit for the cigarette. Waad ku mahadsantahay sigaarka. I will talk to you later. Xilli dambe ama mar goor dambe or later. Walla ikhra. Ayaan wada hadli doonaa. No problem. Dhibaato ma jirto ama dhab ma lahan. I will talk to you later. Sidoo kale ama waxaan wada hadli doonaa ayuu yiri. Xilli dambe ayaan wada hadli doonaa. asharkii halkaas ayuu ku igahay intii ugu muhiimsanayd laakiin waxaan isla fiirin doonaa ereyadii ugu muhiimsanaa marka ereyada marka waa asharka kaliya ayaan ka soo xulay erey kale ma ahan marka eriga cigarette waxa dhahanay waa sigaar over a year waxa dhahanay in ka badan sanad ama in dhaafsan sanad smoking waxa la yiraahdaa marka sigaar cabista waa erigan verb waa hadda waa ficil marka وفعل smoking وعبس مركة try it إريغان واسقنا وهذا باستي مركة لكن و try أيو كيميت واسكو ديو تامو قفكو مركة وحو اسكو ديو إنو سمايو إريغان حيو و quiet و judging أم وحي أد دافيسد ومركة judging يسد addicted وحد أهنا مركة واسقنا وهلا قبس وحي مركة دبعي كون وغضاء وكو أتكادينا جوجيسو tana auto xadhanay waa isrugis ama wixii sidii aad ka filaysay ma ahana si kale kuu noqdo ama dhan kale isku riga ayaa la yiraahdaa ariga xigan waa recommend marka waa ku talin qofka markii wax lagu dhiirigelinayo inuu sameeyo ayaa loo isticmaalaa asigana ariga recommend marka waa hagaag 10kii halkaas ayaan ku soo gabagabeeyay marka waxaan rajaynayaa in maaragtay aad ka faa'iideysateen fadlan waa inoo muhiim wixii tala iyo tusaale ah oo aad kanalkan aad ku soo kordhinaysaan marka waxaan idinkaga tagay sidaas iyo nabadgelyo haddii aad ka heshay casharka fadlan
لايك تسار سوكلا سبسكرايب ده كان الكن هدي أذن سبسكرايب لهن سوكلا اللي هو ده أسحبت هذا أنت عن 10 كلك وكل مدونة وحنا إذا كنت تجيا سداس يعني بتجليه. السلام عليكم.